kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka bini'aadnimo ee goobjoog TV. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa duuleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Tiradisho. Waxaanan uga hadli doonaa urur dhalinyaro ah oo duuleedka magaalada Muqdisho si bilaash wax ugu bara caruur danyar ah, sidoo kalena sameeyay waxyaabo tabarucaada sida inay biyo u geliyaan, musqulo ay u dhisaan, caruurna ay si bilaash wax ku baraan. Dhalinyaradaasi, caruurtaasi iyo madaxda kaamka oo waxaa maqli doontaan barnaamijka bini'aadnimo ee goobjoog la hadli doona. Barnaamijka waxay la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Baraale, kaamiraduna waa Fagaas Cabdullaahi Fagaase. Marka la daawadeel ku soo dhawaada barnaamijka bini'aadnimo ee goobjoog. Marka la daawadeel ku soo dhawaada barnaamijka bini'aadnimo ee goobjoog TV, toddobaadkan dhigaystayaal daawadeel, sidaan hore kugu sheegay barnaamijka bini'aadnimo, waxaan uga hadlaynaa ururka iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay Somali Union Corporation ayaa waxay howlo tabarucaad ah ka sameeyeen duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tiradisho. Ururka dhalinyaradan isabaabushay ayaa waxa ay deegaanka Tiradisho ka hirgeliyeen dugsiyo quraana oo gaaraya ilaa laba dugsi, halka hadda uu dhismo ku socdo dugsiga saddexaad oo iyaga ay maalkooda iyo maskaxdoodaba ay ku dhisayaan. Sidoo kale waxaa jirtay in dhalinyaradani ay geliyeen tubooyin biyo ah, sidoo kalena hadda ay qorsheynayaan inay iskoollo ceelal ay ka hirgeliyaan meelo badan oo ka mid a dalka. Ururkan ayaa ah urur dhalinyaro ah oo qaarkood ay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalka, waxa ayna isku kaashadeen sidii bulshada tabaaleysan loogu gurman lahaa. Barnaamijka bini'aadnimo toddobaadkan ayay la hadleen dhalinyaradan oo aan ugu tagnay deegaanka Tiradisho, halkaa oo ay ka wadaan howlaha tabarucaad ah ayna u qabanayaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan barnaamijka bini'aadnimo la hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, ahna madaxa maaliyadda, Cali Cabdullaahi Warsame. Waxa uuna sheegay Cali in howlahan ay in badan soo wadeen ayna hadda sii wadi doonaan tabarucaada iyo weliba u gurmashada dhalinyaradan ama dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Sida hadda maanta iyo arkisin nagu soo booqateen kaamka ama magaalada duuleedka magaalada Muqdisho, annaka la qaadanayna ardayda yararka ahayd oo loo dhigayo dugsiga qur-aanka Kiriibka Eebe. Saan hore kusoo tusnay waxay jirtay dugsi aan soo marnay, hadda jirtaa dugsigan kale, waa dugsi kale oo asal ahaan dayactir oo lagu sameynayo oo kana tirsan kaamkii ilaa laba kaam hadda laba dugsi ka kala dhisnay, ka badan in isnaan waa jeclaan doonaa hadda Eebe noo qadaro inaan kusoo darno markaas masaajidyo. Hadda aan tabarteena kulay dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay isku tagtay ururka dhalinyarada. Xaqiiqdii marka aan fiirsho ururka hadda wuxuu jiraa laba sano oo jira, labadaas sano arrimaha bulshada uu ka shaqeynayay gargaarka u garab taagnayn. 2018 aan soo bilownay ururkan, bisha saddexaad aan soo bilownay, halaan aan waxay u taagannahay in hadda ka shaqeyno iyo in ka sii badanba. Sanadkii 2019-kii kaamkan booqasho ugu nimid bisha abriil ugu nimid, maalin oo 20 abriil aan meeshan booqasho u nimid. Annaga indheynayna baahiyaha ka jiran waxa u badnaa baahi biyood, baahidaas biyood awgeysa annaga ka jawaabayna ka falcelinaynaa warbixinta kaamka ka aruurnay 20 abriil. Waxa u furnay tubo biyah inta tabarteena u furnay. Sidoo kale waxay jirtaa sooqaadkii 4-tii barnaamij aan u magacdarnay la afur walaalka, taasina markii nagu horeysana ahayd oo khibrado badan iyo dirid badan ka qaadanow. Marka ardada hadda wax barno dugsiga qur-aanka Kiriimka loo dhigo, horta waa laba dugsi waaye. Dugsiga u yar waxay ku kooban yihiin kontar arday ku kooban yihiin labadaas dugsi, midna waa 27 midna waa kontar. Hadda waxaa wax barnaa insha allah, hadda waxaan u dhignaa waa qur-aanka Kiriimka Eebe aan u dhignaa iyo basics asaasiga usoo dhisaynaa insha allah in iskuulo oo frontigan aan u darnaa rajeydoonaa mustaqbalka soo socda. Mustaqbalka dhow ama qorsheheen hadda wax nagu jira, maadaama qur-aanka Eebe u furnay in hadda ugu darno dugsiyaal iskuulo hoose basic ilaa heer jaamacadeed in gaarsiino ardadan mas-uuliyadooda. Saan aan kafaala qaadnay qur-aanka Eebe inaan uusii kafaala qaadno, sidoo kale meelo dhalaan oo hooyooyinka inaan u sameynano rajeyn doonaa hadda Eebe qadro sanadadan soo socota. Dhinaca kale, dadka ku dhaqan deegaanka Tiradisho, gaar ahaan halkan ay ka hirgeliyeen dhalinyaradan dugsiyadan iyo weliba tubooyinkan, haddana ay qorsheynayaan inay ceelal ka dhisaan, waxaa iyagana ka hadlay dareenkooda dadka ku dhaqan halkaasi.
maamo kamida maamooyinka degan xaafadan ayaa sheegtay in intii dhalinyaradaasi imaanin koor ee meeshaani ahayd meel ay ka jirto caqabado aad u fara badan, welibana ay ahayd meel ay dadka aad ugu dayacnaayeen. balse markii dhalinyaradan ay usoo gurmatay dugsiyada iyo tubooyinka biyahan ay ka hirgeliyeen, ay bulshada halkaasi ku dhaqan heleen nafis. Tankan waa kaan aad u dhibaataysan. Haddii aan kuu sheego xaaladiisa kaaga sheekeeyo, waa kaan baahan, waa kaan aan musqul lahayn, waa kaan aan waxbarasho tan ugu horeyso. Soo aad u dhibaataysan oo ilmahaas iskool la haysan, dugsina haysan, wiilasha ardada noo yimid, ayagaas nolol looga horreysay maanu arag. Siyay noo geliyeen, dugsigaasay noo dhiseen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ajar iyo xasanaad Alla ka siiyo, wixii khayr oo raadinayna Ilaahay siiyo. Dadkan horta sidoodaba waa dadkii barakacyaasha ahaa oo ka imaaday goboladaas cabsi iyo abaara horta markii hore uga soo barakacay. Iyagoo iska daba imaanaya oo ilaa hadda adeesadan yimaada, dad degaan oo horo reer magaalka maaha, waa dadka barakacyaasha ilmaha adeerkiisa. Wax magaalada shaqo kuma laha. anigu haddaan kuu sheego waxaanay horjoogaa kaanka ma garanta. Kaankaas wax dhibaato badan buu qabaa. Wax nolola oo dhalinyarada ugu horreeya oo hay-ada noo soo gashana lama arko. Bac ma haysto, hoy fiican oo lagu hoydo ma haysto, dad maliili waa dhex yaalla. Ilaahay unbaa xaaladihiisa og. Waxna soo booqday, wax iska socdo intay kaa qaataan maxay aheeto kormeere iyo waxyaala noocaas mooye wax noo qabta maanu arag. Hay-ada way marmar bay yimaan jireen, hadda baryaan maanu arag. Laakiin waxbaa kormeer lagaa qaadaya laguguna soo noqon maayo, waxqabadna lagu keensan maayo. Wasaaradda gargaarka waa tagnay, dukumeenti baan geysanay, gobolka waa tagnay, cabasho badanaan geysanay, qoraallo badanaan geysanay. Ilaa hadda wax adeesa naloo qabta ma jirto. Dhalinyaradan hadda aan u jeednay oo ilmaha yarka waxbarayay, ma dhalinyaro iyagoo isku socdayna yimid baa, mise waa kuwa adinku aad raadiseen? Marka dekaanku waa khayr Allaha siiyo, intii ugu faa'iido badnayd oo hadda wiilashu qabteen, hadda niyibadii waatana barwaaqadan hadda aan dhex fadhina wey. Waan uga mahad celinaynaa mahaddaasna Allah iskale. Markay kasoo hadhana iyagaa iskale wixii kale abaalmarin iyo ajar iyo xasanaad. Anagu waxaan cabsanaynaa anagu haddaan dadka kaankaanahay baaq, waxaan u jeedinaynaa wixii muslimiina hay-adaha gargaarka bixiya, hay-adaha maxalligaa, wixii muslimiina oo sadaqa bixiyo inay wax nala soo gaaraan. gargaar bil-aadanno, hoy ma haysano, bac ma haysano, cili roob baa lagu jiraa, musqula ma haysano, waxyaalahaasaan baaq u jeedinaynaa. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo la hadlay barnaamijka bini-aadnimo ayaa waxa ay inooga warbixiyeen sida ay u shaqeeyaan ama qaabka ay isku abaabuleen oo ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. waana tan gabar ka mid aheyd gabdhaha ururkaas ka tirsan oo sheegtay inay har iyo habeenba usoo jeedaan sidii ay u caawin lahaayeen bulshada inta tabarta yar. Waxaan anaga dhalinyaro is arursatay ama arday maanta ka barata gobolka Banaadir ee jaamacadaha ka dhisan jaamacada ka mid ah. Minin maanta dad shaqaysto ama qufaanayo oo leh wax lacaga ama haysto wax ay ku caawi karaan dadkan. Laakiin alxamdulilah annagoo maanta ah dhalinyarnimo iyo soomaalinimo ayna soo qaaday 20 April ayaa soo booqanay inta. Waxaan aragnay meeshan dhibaatooyin badana ka jiro. 24 April waxaan uga jawaabnay annagoo biyo u gelinayna. Kadibna waxaa nagu soo xigay 2019 waxaa nagu soo xigay ayadu bishii soo qaaday nagu soo haysay fooda inaa 14 May 2019 aan siinay raashin waxa ay ku afurlahayn ilaa iyo 70 qoys dad gaaraya. Alxamdulilah taasoo ku guulaysan. Waxaa kale nagu soo xigay dugsigan maanta aan dhex fadhino in aan daaha ka furnay ama aan xariga ka jarnay 20 December 2019. Iyo haddaba maanta waa ogta waxbarashadu ay furan tahay. ana wixiisadayga soo berdaray saaka meesha laiga soo diray jaamacaddeeda inaa sii aada dhalinyaradan maanta aan wixii aan u qabala ama dugsigii maanta aan qaaday inaa meeshan aan dib ugu laabtay bal aan soo arag meel nagu jirta maanta qof shaqaysto waxaana gabeen wada arday. Waa jeclaan intii shaqsiyantii intaa ku garab istaagi karo qof maanta iga hoosey inta aniga aan gaari karo inaan gaarso inta aniga gaaray sababtoo aniga waa jeclaan heer sare aan gaaro ama maanta marka si wax iga noqdaan in qof isoo garab istaago. Marka dhalinyaradan maanta waa mustaqbalkii berri lagu faan lahaa. xogayaha guud ee ururkan dhalinyaradan Soomaaliyeed ee tabarucaada ka sameeyey qaybo ka mida dalka si gaarana hadda uga wada deegaanka Tiradisho, Liibaan Mahad Muuse, waxa uu barnaamijka bini-aadnimo u sheegay
in ay dhalinyaradani isku kaashadeen sidii wax badan uga bedeli lahaayeen caqabadaha dhinaca bini'aadnimo ee ka jira gobolada dalka iyo qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waxaana sheegay in ururkan oo iskaashi xiriir aad u weyn leeyahay ururada ka jira dalka waliba wuxuu yiri ururo badan oo waxa jira oo yiri samafal ururkanagu oo la leeyahay wada shaqeyn. Sidoo hadalka u dhigay waxaana Liban mahad muuse ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad isaga kaashadaan sidii bulshada Soomaaliyeed inta tabaaleysan loo badbaadin lahaa, sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyaan midow kamid ahay dhalinyarada ururka iskaashiga Soomaaliyeed oo si toos ah ugu qabta bulshada ugu shaqeeya. Waxaan arkay fogaayaha guud ee ururkaas horta anaga markii hore oo urur dhalinyarada xataa aasaasaynay waxaa noo muuqatay in kaalinta bulshada aan ku lahayn ay maqan tahay. وأنا حقيق أو بشدة هذه مكور عقيدة ذي علمي اللي جسوا لي سو بحضر اسمه بالدليل بحوض إن كان تجلب وقعد عيان لباطل وقعد عيسو أنا سكوب لا فين وحاصل ما عكمل ذي وح خرسيت قوة جاهل نيم ما يقف مش علمي ليه يا هاي بشدة مسلم كعسامين شوية حتى أنا بقول إنها قف جلو أحسن يا يوم برام تي مسلم كريج مركزي أنا جوا هذا ما توا عرقنا ماشي على المرة يصير بريتشي كنا جدا بيان وبدأ ذي أنا جوا أنا أقول أنا جوا عرضي سومالي هذا hadda waxaan ugu taageertay ay sidii transportation ee xitarna waxaan garanay in taariikhdeedu maqan tahay waxa ugu muhiimsan ee hadaba kuwan qaar ka mid ah caruurta yaryarka ah ee wax lagu baro dugsiyada quraanka oo la hadlay barnaamijka bini'aadnimo iyagoo sheegay caruurtaasi in ay aad ugu hanweeyeen mustaqbalka inay helaan waxbarasho free ah iyo waliba sidii ay asaagood u heegsan lahaayeen mustaqbalka dhow. Gobtu magaca Ibrahim Maxamed Ahmed. Ibrahim, maxaa ka baratay? Quraan ka barna. Dugsiga korma ku soo biirtay? Dugsigaana. Mar dowle ku soo biirnay. Yaa kugu dhiirigelinay dugsiga gasho? Dugsiga. Macalinkeena Quraanka uu dhiirigelinayaa nina waxbarasho diyaar ah u nahay. Quraanka tamar aad? Quraanka. Hadda tabaarik. Tabaarik. مستقبلكم حرجيني مستقبلك لي فرحة دون رجينينا أنا قزلا دينا دكزة قرآن كبرنا رجينينا سكول مرة جتها كل ما هذا جري حفر السنة سا هاي ده هاي إيه قرآن دكزة دكزة هنا برنا قرآن كبرنا في سكول برنا وحكست برنا وحكست كان ميردا هو هذا قعدت يدمكوا هاي محل هذا ani aad dugsi aanu go dugsi isna dugsi noogeen biyan oo gani aad fiir dugsi waadigana biyan oo aan ah ayay maxaa ugu baaqaysaa iyo wax farxad iyo wax ilaasi arna soo roogo ciimaraa waa oo soo qayb galay mustaqbalkan maxaa jeenay inaan يا معلم أنا قنا. إسكول هذا مريتة. إسكول ما يا. إسكول من دكتور أنا قصا أنا قد دكتور بيسن أو ميرا جدنا عدد ولا لي لا أنا كنا أو كسر خبرنا. لما يرى رسحنا قام دكتور يعني كل شيء يعني هذا كبرت الحالة ذا. لا. الحالة ذا. أجل يا سهرات إلى نسيو قارن caruurtan ayaa waxa wajiyood aad looga dheehan karaa sida ay isugu xoran yihiin ayna ugu sacbinayaan quraanka oo ay aad u baranayaan iyagoo isku meeriya mararka qaarkoodna quraankii la baray. Waana hawl adag oo inta badan ay sameynin xitaa mas-uuliyiinta dalka madaxda ka ah iska daa inay sameeyaan dad kale. Dhalinyaradan iskaashatay ayaa waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin iyagoo sidoo kale ay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo shaqooyinka muhiimka ay u hayaan bulshada. Waxaana inta badan jirta in ururada ka jira dalka ay dana gaara iyo sidoo kale dhaqaalaba ka raadiyaan waxyaabaha sidoo kale ay u aasaasan yihiin in ay mustaqbalka siyaasada iyo arrimo kale ay ku soo galaan magacyada ay ugu yihiin. Hase ahaatee ururkan waa mid u soo jeeda markasta inuu bulshada Soomaaliyeed u gurmado inta tabaaleysan. Ugudaana daawadayaal, waxa intaas ku soo gabagabeynaya barnaamijka bini'aadnimo oo todobaadkan in kaga imaanaya dowladda magaalada Muqdisho deegaanka Tiradisho.